انا ولا بس علمي اصلا انا وقت وضني مركا اي دونت ثينك سو انف فايدو كلا كنت دي انت يمكن علينا كل علينا كل علينا رك يا رب مركا مالي ولبا مالي ولبا مالي ولبا مالي ولبا واخا كهدشان دورشو يا قلكوي وامر كيغي تدبا سنه اخريس وامر كيغي واقل كيغي وهدانو سي غرينا وانو اكفدينا دقدانو كيغينا واخبا لو كرينيا شيغان با فديدا هدر ميات نفس تاريخ تاع دورشو يي ودان لغا هب ميا قنعدي وا قنعدي ما فري كوزو waxaa ay marko la eego ee magaranaysay ee rajooyinka dadka waxaa ay doorashooyinkii hore laga shidaal qaato maanta xaaladeen taaganahay xisbiga iyo xawli ku socdo taageerayaashiisa minbari ilaa meelbeed ayuu qeyr iyo qoratoona lahayn markaad waxaas u dhadeegtid maanta waad aragtaa ee adiguna laftaada waxa filaya inaad horta doqoniiba ku ina in badan ku dhageysanayo arag warar ma oranay maanta waad doqon ninka raga intiisa waa loo qaraa laakiin waxaan oran karaa wuu sii siinayaa waxoogayna magaranaysaa xitaantana oo in iska ognay ayaa kugu jira laakiin waxa weeyeen u dhaado markaad ka hadaltay waxaan filayaa xaqiiqda wadakitee waa arag weerow ugu aniga koori doqoniiba lagugu waa xaban maayo naf ragaadu codkaagu iyo kartidaada iyo codkarnimadaada ila waana ku qoradaa arag weerow ninka raga intiisa waa loo qaraaya marka markaad intaasoo dhan isku soo xooriso laakiin gaar iyo shaqsiyan markaad tahay ku dhaado waad dareemi kartaa amba waad ogtahay shaqsiyan markaad tahay laakiin qoladan eynda iyo dhagaaba beeshay ma aragta xusbigan kulmiya eyni farteedii eege eediye eedeen ee maanta raggan sii daba jooga geedkaa dhacaya ee qoladaas waad arag weeroo meesha kusoo xidhatay ood ku akhriyaysa qoladaasina waxay ila tahay bishiga hortooda way iman doontaa insha allah marka 17-ka November gaadhno ee magaranaysaa qaraad ama barqaba magaranaysaayeen codka lagaga badiyo way iska qanci doonaan intaana madaxweyne unbuu mucin oo wada noqon doonaa una waxa weeye reer gaara iyo koox gaara iyo qabiil gaarana u noqon maayo sidaa maantaba madaxweyne muuse biici dad hodha madaxweyne u wada yahay mid mucaarada iyo mid muxaafidaba ayuu mucinhoona madaxweyne u wada noqonayaa laakiin anigu ma qabiyaalo dadka waa kuma taageero marka xusuuga wadani baan taageeray haddan qabiilad ku taageeriya kaa ka hooseeya aanu reer mataan isku nahay ee magaranaysa ay Faisal baan taageeri lahaa laakiin waxaan ku taageeray waa mabda ideology iyo principle baan ku taageeray iyo inay magaranaysa madaxweyne maanta dadka isku keeni kara uu yahay isagoo Faisal baan in la jeenaa uu yahay inuu ognahay haddana maanta cod badan Faisal iyo waxaanu eegaynaa inaa codad badan maanta helin baynu ognahay marka xusuugan majority-ga dadka haysta ee doorashada hore marka laga shidaal qaadanayo dhowr iyo 40,000 oo deystay ee ma garanaysaa maanta dadkuna taageerada ugu badan haysta weeyaan dadka marka waxa weeyeen qof waliba maanta uu fahmi karaa marka khiyaanatiga aynu ka hadalno inaan doorashadan maanta cid kula tartami kartaa xusuuga wadan ee aanu jirin dadkan waxa weeye in badan oo dadkan waa iska dad badan waxa iska jira aanba nin jeclaysay amba waxoogay yaro magaranaysaayay kunna oo dowladda kulmiya ku qabo waxyaabaha dad saasi waya dadkan taageeraya dadkaasina waxayna tahay markii cadaalad iyo magaranaysaayay hadday arkaan oo waxa weeye marku xusuuga isku guuleystaan jeeda wadani waa iska soo noqon doonaa laakiin mar baan kuu sheegayaa inaan qabyaalad ku taageeray waxaan kuu sheegayaa maanta maalinta wadani ku guuleysta xilka u qabto haddaynu wax xumaana ku aragno sida muuse biixi oo kale aynu ku baranay ninka ugu horeeya ka hor imanaya ee ku mucaaradaya number one baan ahay ee magaranaysaaya oranaya kada waxa weeye taa umaanu soo hargamataan umaanu soo magaranaysaayayin maanu usmaan maanu kugu taageerayna laakiin anigu sidaan dadkan kulmiya taageereen alaanta ku taageero kale mayihi ee magaranaysaaya gar iyo gardaraba yidhaahda waxaan leeyahay wuxuu qabtana markaa waa ku taageeraynaa wixii kanu baabiiyo aba oo xumeeya waxa weeye anagoo bulshada reer Soomaaliland aan u leenay kada waxa weeye halkaas waa qalad waxaa lagaama sugayn number one waa ka noqonayaa ilaahay inay isku keensaba inaynu markaa ilaacaddan mar labaad isa soo fariisano inagoo magaranaysaa waxaynu sheegin oo dhabi aynu rubobeen way su-aashaa ku weydiinay waxaa tiri haddii Cabdiraxmaan yimaado oo qalad sameeya waa ka hor imanaya ninkii loola
oo fureen waxa uu dagaalamayay ciro wuxuu ka soo dagaalamayay gurigiisii iyo go'da askar buu laayay sax miyaad u aragtaa mise qalad bay horta askarta ay la laayo qof muslim ah inay naga dhinto ma taageersay number one waxa weeye in qof magaranaysa reer somaliland oo weliba muslim oo soomaaliya haddaynu nahay reer somaliland iyo ummadda soomaaliyeed anigu meel kastaba ha joogtay ma taageersay laakiin su-aashu waxa weeye askartan yaa laayay yaa riisanka lahaa sideebay askartani ay ku dhibatay askartani waxay ku dhibatay niman buurta fuulay oo cadooday oo waxa weeyaan waxalaale wax dagaalay qaadina jirin wax kalesa laakin intay qoryo qaateen buurta fuulay ayuu muuse biixin soo abaabulay oo u soo diray niman askara marka isku dhacba meesha ka yimi isku dhicii baanay ku dhinteen askartanina iyaguna lasoo diray waxay doonayeen inay nimanka qoryaha sida soo laayaan marka waa lagaga gacan horeeyey oo gacantii baa ku dhacday sidiibay ku dhinteen laakiin anigu ma taageeraya inu qof inaga dhinto iyo sida maxaqdaraa iyo si qalada midna u inaga dhinto taa waa kasoo horjeeda waayahay waxay meesha u tageen ee u koreen waxay ahayd doorasho doon waxay kursiga la doonayeen ciru waxay ku doonayeen dhiig waxay laayeen ciidan ciidanku nabadgelyaday sugayeen marka horeba guryahooday joogeen cidna way tegin oo fureen oo ahaa taliyihii oo ciriisiga kursiga la doonayay wuxuu yidhi hartiyow daarooday huwanay dalka nala dumiya waanu bilownay idinkuna soo bilaaba maxaa u joojiseen dagaal oo fureen arrintaas doorasho doonka ahaa ee cabdiraxmaan ugu doodayay qoriga u qaata sax miyaad u arkaysa su-aalaasi jibad carootay ahayd oo markii doorashadu muuse biixi diiday ee ma garanaysaa arrinta halkay isla ogeynay gaadhay buurtaa gashay bay ahayd laakiin markay runda ka hadalo jibad xusbiga wadan iyo cabdiraxmaan cirhaad sheegaysa midayntu abaabuluu sameeyey yidhi iyo dagaalaba buurtaa gala ma jirin oo isaga afkiisa baynu ka haynay oo inoo sheegay inaanu wax shaqula ku lahayn iyo wax magaranaysaa ee gacantoona laakiin jibhadu say ku samaysantay haddaa doon sida weyn wada ognahay waa doorashadii bay ka carootay buurtaasay gashay ma garanaysaa wax markaa actiona may qaadin dee waa adigii ogaa markaa garanaysaa qoradii muuse biixi uu diray saaynu hore usoo sheegnay marka isku dhici ka yimina wixii ka dhacay waynu aragna way doorash ugu filan marka su-aasha jawaabteeda cabdiraxmaan cira kugu filan su-aashii dadka uu siiyey oo isagu sheegay uu kaleergareeyey inaanu xusbi ahaan way doorashada ma oo fureen baa gelayey oo kursiga ku dagaalamayey oo doorasho doon ahaa mise cabdiraxmaan buu dagaalamay war markaa iyagu reerna matalayn xusbina matalayn laakiin doorashada dee waa ka carooday bay ahaayeen buurtana sidaa ku galay iska cabsiin iyo magaranaysa iyo markaa dooniyo inay halkaa ay isku urursadaan marka may ahayn laakiin wax dee reerna magaranaysa ay ka dambeeyey xusbina uu ka dambeeyey ma ahayn laakiin kooxdaasay ahayd waana waxa magaranaysa ay dhacdo had iyo jeer soomaalida dhexdeeda waxaanu doonaynaa si dad miir qabayn inu wada hadalno su-aalahana si wanaagsan aad uga jawaabto anu waan filaya inaad ka firiidsan tahay ninka la yidhaahdo waxa weeye ciro iyo ofreenkii halkaad joogay xaqiiq weye taas waad ka caqli badan waayo adugu duhurka cad buuraha dushooda ma seexatid wixii waad ogtahay lakabaas dhaafanaysa waxaa ku weydiinaya dadku jabhaduhu waxay ku bilaabmaan oo laysla garanaya mabaadi markaasi ay ku dagaalamayaan iyo iyagoo difaacaya waxa weeye aragti markaasi ay doonayaan ofreen iyo tiimkiisii waxay difaacayaan ninka ciri la yidhaahdo waxay difaacayaan xisbiga wadan la yidhaahdo waxay qaateen qoryo qarankii somaliland bay la dagaalameen askartii bay la dagaalameen aragtidooda guudna waxay ahayd doorashaha kan cidda doonaysa oo wadanaya inay wadani u dagaalamayeen jabhad wadani samaystay buu ahaa uu raalli ka ahaa waxaana daliilkuga gurigii cabdiraxmaan baa la tegey go'd iyo buurti gacanliyaax baa la tegey cid walba arrintaasi waa ogtay maxaa isu dhaafinaysa marka cudurdaarka ugu samaynaysa iyo iskiiska ugu samaynaysa isma dhaafin hadalka malaa waa dugan baan umalaynaya waxaan kuri jabadani inay doorashadii ka carootay hadalka laysma ag waxaan maxaa loo jiray geed baa laysag taaga hadda laysma ag taago inay doorashadii ka carootay waa kuu qiray waana kuu sheegay doorashada cidda dooni doorasho doorashada cid doorashada cid meesha dee laga saaray magaranaysaa in xilligeedii ah markaa waqtiga aynu isla ogeynahayd inay ka carootay wayna ognay buurta sida ay ku galeen laakiin waxaan kuu caddaynayaa ama rumaysa amba ha rumaysanin
waxaan kuu cadaynayaa adiguna naftaadaan filayaa ma garanaysaaye markaad ka garowdid inaad ogtahay inaanay xusbigan wadani la yidhaa aanu dirin koobdan shuqulla aanu kulahayn waxna aanu ka ogeyn. Marka markaasi biyo waa kaba dhibcan weeyaan xusbigan kooxdan markay cadootay doorashada ka cadootay iyagu qaabkay ku cadooday markaa ku sharxo macno reer ahaan iyo inay dee ma garanaysaaye garxajisaan mar hadduu reerka kasoo jeedo kursiga u kuulo oo iyagu waxa wey doorashadii ay xaq u leeyihin waxyaaba badan oon isku ogno de saasaba istuseen saddex iyo soddon sannadood aanay doorasho ma garanaysaa iyagu gelin marka imakana kursigii laga celinayo isla marka ay xaq u lahaayeen waqtigoodii ahaa waxaasoo dhamma iyagu kooxdani eegeen iyagoo kooxda jabhada laakiin xusbigan wadani markay noqoto kumuu shaqo kumuu lahayn muu abaabulin muu ogeyn ma garanaysa wax raada kumuu lahayn ilaa iyo guddoomiyihii ama inaaday musharaxi xusbiga ay noo sheegay annaguna waanu ognahay marka taa xaqiiqadeedii dhafeed oo caynka weeyaan haddaad run doonaysid dee haddii kale laakiin leedahay meeshan qir dee inaad raanu been ma sheegi karno aragweero way deegaanka jidgooyada laga sameynayay ee qoryaha lala tegay waxa waya deegaanka cabdiraxmaan iyo beesha muuse cabdalle balaayaafka lagama dhowro waxaa hogaaminayay oo qeyb ka ahaa staafkiisii gaarka ahaa cabdiraxmaan iyadoo aanay waxba dhiman oo aanay ciidamada somalilan meesha aanay tegin cabdiraxmaan gurigiisa ayaa qoryaha laga gurayay staafkiisa ku jiray deegaankiisii buu tegay isagu khaasatan iyo jilibkiisu kasoo jeedeen muxuu uga daba tegi waayuu odhan waayay waxa weeye doorasho doon baa lahayo dagaal doon miyay halkaa ka baxa haddaanu raalli ka ahayn oo habli ku ahayn waxa socda raali kama ahayn cabdiraxmaan ceero xaqiiqda dhagteeda markaa doonaysid amba hadalka wuxuu leeyahy waxaa yidhi biyo meel badan bay isugu tagaane hadalka guntiisa iyo nafarkiisa haddaad doonaysid ninkan cabdiraxmaan ceero waa nin nabadeed weeyaan waa nin nabadda waa ku sultan marka gunta aynu ka hadlayna inagoo ma garanaysaaye nin jeclaysi iyo ma garanaysaaye si karatoona aan u sheegin marka markan waxaa dhabta ee meesha yaala ka hadalo ninkan jabhadan muu abaabulin waayo nin wuxuu doonaya isagu kursi doonayey oo cod doonayey oo somaliland odhan inuu madaxweyne noqdo wada doonayey buu ahaa wuu ka weynaa ma garanaysaa inuu qori iyo xabad iyo dagaal wax